subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qaraabo iyo axsaabba kusoo dhawaada channelkayga Kawawa Food Channel. maanta waxaan inoo wadaa sheeko kale, waa cuntada Pakistaanka, cunto Pakistan. Okay, halkan waxaa diyaar noogu ah, horta aan idin sheego waxyaabahan halkan diyaarka noogu ah. waa hal xabo oo ah nutmeg, hal xabo oo ah nutmeg. Okay, hal xabo oo ah star anise waa idin soo dhaweeyo, waa star anise. laba xabo oo ah cardamoms ayaa inta igu jirto. halkan waxaa diyaar noogu ah chili powder oo kulul. halkan waxaa diyaar noogu ah fennel seeds. halkan waxaa diyaar noogu ah cumin seeds, waa ujeediin. halkan waxaa diyaar noogu ah filfisha madow. inta waxaa diyaar noogu ah tuun iyo cagaarkeennii carfiska isku shidnaa. halkan waxaa diyaar noogu ah kiilo hilba shiishiid ah. markaad kiilada hilba shiishiid ka sameynaysid waxaa ku qiyaasaysaa 1 teaspoon, ilaa hadduu raalli ka noqdo, oo ah 2 teaspoon oo chili powder ah, red chili powder. laakiin aniga kuleelka badanaan diidayaa, anaa og qiyaasta aan ku samaysanayo. 1 teaspoon oo ah cashew powder, 4 teaspoon oo ah papaya pasta bad animu ku daraayi, 1 teaspoon oo ah garlic, 1 teaspoon oo ah lemon juice, 1 xariiqin 2 koob oo ah fries onion, waa fries onion. ilaaha dubaadi ka noqdo, waa midaas fries onionka ayaan waxaan ku darayaa 1 xariiqin 2 koob. waxaa kaloo ku darayaa 1 teaspoon fennel seeds aan hore iskugu sheegay, 1 teaspoon cumin seeds, 1 teaspoon black peppercorn, iyo 1 xabo oo ah neesbad animu ku daraayi, 1 xabo oo ah nutmeg, ilaa hadduu kuu roon yahay 1 xabo oo ah star anise, iyo green cardamom. aniga 2 xabaan ku daraayaa, laakiin ase cuntada Pakistaanka waa inaad 6 xabo ku dartid. marka waxaan diidayaa odoorahaas badan, marka waa isla socon doonaa insha allah. marka waan soo shiidayaa, intaan carfiska ah ayaan isku soo shiidayaa, markaas waan isku soo laabaneynaa. qiyaarta marka hadda hilibkii mashiinka ayaan ku shubanayaa, kadibna waan ku shiideynaa carfiskii oo idil. waa ila socotiina u maleynayaa. hilbaha halkaan aan ku ridanaynaa, kadibna waxaan ku shiidayaa carfiskii oo idil. kadib ayaan ilaa hadduu raalli ka noqdo aan isku keenaynaa. carfiskii aan idin tusi waa kana aan isku shiiday, waan ku darayaa insha allah. ilaa hadduu raalli ka noqdo waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. qaadada kafeega lagu qasto nuskeeda, sababtoo wixii kale oo carfiska ahaayo ayaa wato. basbaaska kululna ma jecla ilmahayga, wax yar un baan ku darayaa. waxaan kaloo ku daraa ilaa hadduu raalli ka noqdo carfiskeenii shiidnaa.
hadda waa inaan isku shiido marka yar isuga akhyaarta waa kaasaa waxayna dhan intaan ku shubannay hadda waan shiidayaa hadda waxaan ku jarjarayaa hal xabo oo rootiga toostiga ah alaab cajiib ah meeshaan kasoo baxaysaan ku dhahay qofkii rabo bisbaaska qiyaastii aan idiin sheegay ayuu ku darsan karaa kiilada hilbaha shiishiidka qofkii aan bisbaaska kulul jecleenna wuu iska yareenaa isagaa og markaasito qiyaasta uu kaga darsanaayo hadda marka waxaan ku darayaa fried onions aan rabaa inaan ku daro oo hal koob ah abeena hal mar ay ku wareegato waan ka dejinaynaa it sameeyo waxaa lagu cunayaa ilaa hadduu raalli ka noqdo bariis ansalaato yar aan sameynayaa sheekada meesha taashano qiyaasta hilbaheeni waa kanaa markaan shiiday marka waxaan rabaa carfiskii oo dhanna waa ku jiraa in aan halkan kusoo gediyo ayagoo dhan waa kaasaa ilaah hadduu raalli ka noqdo waxaan sameynayaa dabka ayaan shidanaynaa marka
si aan ugu uumino uumis la iga dheh waa la uuminayaa ayaan ku dhaha waa la uuminaa yes that's good toban ilaa 15 daqiiqo ayaa waxaan ku uuminayaa halkaas sidaad la socotiinba dabkeena inoo baxo markaas ayaan saaranaynaa ilaah hadduu raali ka noqdo si fiican ha inoogu guduuto waxaa laga yaabaa inaad yaabtiin oo isdhahdiin waa maxay hilbahan la uuminaayo unsiga naagaha iyo guriga unbaa lagu ogaa in loo shidee yaa akhyaarka ujeediina u maleynayaa unsiga hadda loo shidaayaa waxaan lagula shidaayaa waa ooyadaas toban ilaa 15 daqiiqo waa inuu ku jiro sababta saas loo yeelaayo waxa waaye waan idiin soo dhaweynayaa grill camal ayuu noqonayaa caraftii oo qiiqa qoryaha waa aragteen markii muufada tinaarka qori markii lagu sameeyo carafteeda digaaga oo kale markii lagu dubo muxuu ahaayay qoryaha oo kale waad aragteen caraftiisa biitsaha oo kale markii lagu dubo godki yaraa ee qoryaha loogu shido waa aragtay macaankiisa hilbahana sidaan baa la yeelaa waa loo uuminayaa ogaada hadda kadib unsiga looguma talagelin oo geliya naagaha iyo guriga in lagu carfiyo hilbaha qaarkoodba carfis ayay u baahan yihiin cuntada qaarkoodba in la uumiyay u baahan tahay waad la socotiin aan umaleynaa raalliga noqdo waxaa iga dansan nalka sorry haddaan daboolka qaada ayaad arkaysiin unsiga waa ujeediin marka 10 to 15 minutes habkaan ugu ridayna waad ujeedeen unsiga maahanna unsi ogow dhuxushii unbaa dhexda dhigaysaa kadibna oolyo yaraad korka kaga shubaysaa qiiqaas wuxuu isku bedelayaa qiiqii adiga tinaar inaad ku dugta camal bilbahaaseeto yuusaborituu noqonayaa insha allah 10 to 15 minutes ayaan ku haynayaa waan ka saarayaa markaas waa ujeedin waan kala ku dareynaa haddana idin soo dhaweeyo haddaan ka fiidana waa kaasaa waa unsigii lagu unsinayana maahayaa waa oolyo lagu shubay dhuxushii oolyadaas ayaa waxay u yeelaysaa odooro cajiib ah hilibkaas sidii in lagu dubay dhuxul oo kale okay that's it hadda waan ka saareynaa insha allah waa kana waan ka soo saaray dhuxushina halkaas aan isaga rideynaa so hadda marka waa inaan shiilnaa kaamirada dabka dambe ayaan u gudbisanaynaa insha allah ma arki kartiin tolo so hadda waa inaan shiilnaa marka olyada aan isticmaalayo waa sunflower pure ah waxaan rajaynayaa in aad ka heli doontaan sheekadan cajiibkaan maanta idiin keenay gacmahan dhaqanayaa
hadda marka saliideena markay noo kululaato waxaan rabaa inaan kuuskuuso caraftii dhan intay wadataa olyadaas waxba kuma dareyno waad la socotiin yaa dab gaaban ayaan ku shiilayaa si aysan nooga okay. halkaas laan ku guduudinayaa griil uma baahna jaa luxushii aan ku uumiyey ayaa griil u ah cajiib waay wallaahi hilibka dhan waxaa ka soo carfaayo qoryo inaad ku samaysa camal hilbahanna waxaan ka dejinaynaa markuu maroon camal kalarkiisa uu noqdo waa diyaar waa la socotiin aan umaleynayaa birtaawadii ayaan naga bedelay tana xoogaa ka fidsan oo ka weyn camal
إلى كل سوينا مرينا يا هذا بطش أيام فرصة الصبايا إن شاء الله سي أيوه عرفته بس الشحطة وقال روا وحن هذا وقدر إنه جولد نقطة كلا كذا أي كو جديدته عرفت أنا وادوكين جشة أيوة كجلا يا هيدا خضارها سو بس الشحط مرة markay inoo dhamaato hilbahan diyaar noo noqdaan waxaan dallacanaynaa bariiskeena ilaa hadduu raali ka noqdo قيادة واصل السعناية ومليانة يا إذا عملتوا كل فوق الجولد عمل نقضه وابيات فنسكسوا الله بنينا هذا waxaan dallacanaynaa bariiskeeni waxaan ku shubay ooliyada badan ma la rabo qaadada qiyaasteeda hal teaspoon oo laba xabba ah carfiskeeni noo shiidnaa sida caadiga ahayd oo laba qaada ah waxaan ku darayaa qaado toon ah markaan si fiican isugu shiilo ayaan waxaan ku shubanaynaa bariiskeeni asalaatu ila socotiinaan u maleynayaa biyaheenii noo kululaana haddaan ku darsaneynaa bariiska waa basmaatigii caddaa biyo badan uma baahna isaga intaas un baan ku dareynaa ilaah ku qaali ka noqdo waxaan kaloo ku dareynaa insha allah qaadada kafeyga muggeeda oo ah hal teaspoon oo cabirka qaadada kafeyga ah hal mar un baan ku walaaqayaa markuu hal mar soo karkarana dabka ayaan ka daminayaa insha allah markuu hal mar soo karkaraan dhihi lahaa dabka ayaan u gaabinayaa soo laabanayna mar waqtigiina qaaliga inaan dhumiyo hilbihiina waa kaasaa sidaas ayuu ku soo baxay isku soo noqod agayaad hadda waxaan diyaarsanaynaa ansalaatadeena yaan dhaqanaynaa ani waxaan jeclahay mar kasta inaan
dhaqo waxaa jira bacda waa la iska soo geliyey si fiican inaan loo dhaqinaa dhici karto bad sember waa inaan iska dhaqnaa sidaan idiin sheegay cuntadaanna hilbaha waa hilbaha bakistaanka sida ay u sameeyeen laakiin bisbaaskii badnaa un baan ka yareeyay aniga waa fahanteen aan u maleynayaa bisbaaskii badnaa ayaan ka yareeyay laakiin carfiska aan ku daray oo dhan waa sidii bakistaanka caraftoodii way fahanteen aan u maleynayaa ansalaatada ani waxaan jeclahay inaan biyaha xoogaa intaan ka tirtiri karaba aan ka tirtiro وإلا سعودينا ومالنا عياري هذا وحن قدر إن مركا يعني يديني لبا حبو وفريش طماطو sidaan hore idinku sheegay bariiska waa bariiskeeni caadiga Soomaalida siday u karsanaysay bas hilbahaas noocaas loo sameeyo ayaa ka duwan oo unsiga loo shiday unsina ma haya khiyaare waa dhuxusheeni aan markay guduudato olio korka kaga shubay qiiqaas ayaa laga rabaa bas oo wuxuu u yeelayaa carafti grillka camal ayuu hilbaha yeelanayaa sida la socotiin markii بيتزا بحلو lagu dubo waad aragteen maxaankiisa qoryaha markii lagu dubaayo teeda kale markii digaaga qoryaha lagu dubo way ka macaan tahay digaaga kale saad la socotiin iyo waxaan ku dirayaa mayska qasac yar oo mayska
waxaan kaloo ku darayaa nuts nuudlahaasaan ku darayaa bariiskeeni waa noo diyaar hilbeeni waa noo diyaar khiyaarey mar dhow waan guraneynaa ansalaatada dhowr nooc oo loo samaysan karaa jirto marba mid nuudlaha markii lagu dara aniga weliba jeclahay mar dhow waan guraa insha allah khiyaarta cuntadeeni waa inoo diyaar hadda marka waan guraneynaa waad u jeediin inta hilbeeniyaa noogu diyaara xagga bariiskeeniyaa noogu diyaara marka waa inaan guranaa soo dhawaada haddee hilba bariiska waa bariiskeenii Soomaaliga siday u dalacan jirnay waa idin sheegay soole hilbaha ayaa ah joy waxyaabihi aan ku daray habkan u sameeyay ayaa waxay tahay cuntada Pakistaanka sababtaan u dhahay waa cuntadii Pakistaanka waa ogtiin Pakistaanka aad ayay bisbaas u jecel yihiin bisbaaskaas daraadiis ayaan u leeyahay iyo habkii aan u qasay habkaan unsiga ugu shiday unsina maahan waan la socoteen qiiqaasayto ansalaateerna geeska ayaan saaraneynaa insha allah ujeedin dressing maanta maxaan ku darsanaa dressing waxaan ka dhiganaynaa Iceland dressing waan iska dhaafeynaa noocaas kale ciyaarey waa cunto aad u macaan badan soo dhawaada aan idin leeyahay habkaan u kariyayna waad la socoteen kulle waa kaasa sidaas ayuu ku soo baxay ansalaato aad u qurux badan bariis laga shaqeeyay hilibkii aad u jeedeen habkaan u sameeyay aqyaarta soo dhawaada waxaan ku cabbi doonaa kulle biyo soo dhawaada qaraaba iyo ahsaabba adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan ku soo dhawaada Kawawa Food Channel oo maanta aan idin diyaariyay cuntadaas delicious ah oo kow ilaa dhamaadna aad ila socoteen habkaan u diyaariyay quruxda badan ku soo jiidanaysa aad kana u macaan una carfaysa wow marka aqyaarta waan isla dhadhaminaynaa insha Allah bariiska aan ka bilaawno ilaahu intaan haysana si inta haysatana u barakeey aamin ya rabbi soo dhawaada bon appetito bismillah wow
إنه بعادي معها ما شاء الله. كما شاكين كرة كما شاكين كرة. غيرت أنا بروبيسين. واو هذه معانتها ما شاء الله. قياسته ديربها ودن كستا انسلاتة بريسكا كل وا بيرفكت سيدي الربي واي ما شاء الله. قيارتكو سو دوادا قواوة في الشانل وقتي نقالي سيسان آد إياد أيان إذا كما هتعلنايا وحان إذن الله يهي كوار عافمات عمري دير عبادة السوبان جمعة وناكسن قوري كستان إلهي وحان أقبر يا فرحة أن دمانين قوري كستان مسلم ولا دين توك دونها هذا إلهي وحان كقبر فرحة أن دمانين غير كستا ما يودن كودونها كسو جيدو فرحة أن دمانين. marka waxaan idin leeyahay qaraabo xsaabta qaaliga ah like-ga commentiga subscribe-ka gambaleelka share-ka hadda waa xaqiina soo dhawaada habeen wanaagsan bye.